afkiisan dhex galaya arka meeshaan daya sixir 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 shaydaamada uu soo sawiraya day qalfoofta dadka waa hor dhintay sawiradooda sixir sixir. Fanaanada Farxiye Kabayare iyo Sheekh Badbaado ayaa dagaal culus uu ka dhex qarxay iyadoo ay erayo aada u aflagaada ah adeegsatay fanaanada oo tilmaamtay in weerar cirka iyo dhulka ah ay ku qaadi doonto. Sheekh Badbaado oo ka hadlay shalay weerarkii ay ku qaaday gabar hadda ka hor ay caawinteeda ka qayb qaadatay oo foundation furatay ama hay-ad samafal furatay oo aada ay uga carowtay fanaanada Farxiye Kabayare. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan ka codsanayaa in subscribe aad dhahdo channel-keena haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqato. Haddii horaan aad nala joogtay, waxaan ka codsanayaa in like aad dhahdo muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga aad inoogu reebto. Fanaanada Farxiye Kabayare ayaa waxaa mar kale ay dagaal culus la gashay Sheekh Cabdullaahi Faaruuq oo loo yaqaano Sheekh Badbaado oo ka mid ah YouTuberiska magaalada Nairobi ku sugan ee dalka Kenya. Waana nin dhalinyaro ah oo culimo ah. Inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha diinta ku saabsan, isha sixirka, sida qofka uu diinta markaasi u adeegsan karo, adkaarta iyo ducooyinka ayuu soo bandhigaa. Laakiin si lama filaan ah, Sheekh Cabdullaahi Faaruuq oo dadka qaarkood ay u yaqaanaan Sheekh Badbaado ayaa waxa uu uga hadlay weerarkii shalay Farxiye Kabayare ay ku qaaday Ladan Foundation, iyadoo gabadhaas Ladan ah oo ku sugan dhulka Puntland horaan la caawiyey Ramadaantii aynu ka soo gudubnay, iyadoo sheegtay daruufo kala duwan inay haystaan lacago kumanaan kun oo dollar ah ayaa loo ururiyey dabayaaqadii Ramadaantii aynu ka soo gudubnay. Laakiin gabadhii ayay ku eedeysay Farxiye Kabayare in lacagahaas wariyaashii soo bandhigay warbixinteeda iyo TV-yadii iyaduba ay kala qaybsadeen, haddana ay ka hortagayso in gabadhaas hay-adda ay furatay ay tahay hay-ad markaasi dano gaar ah laga leeyahay oo shaqsiyaad ay leeyihiin. Waxayna sheegtay Farxiye Kabayare in hadda ay u baahan tahay in markaasi cid kasta oo doonaysa in gabadhaas ay caawiso ay wax ka qabato. Sheekha ayaa ka hadlay, wuxuu yiri, haddii mar adiga aad qof caawisa inaad ka daba hadasho ma ahayn, sadaqa muran lama geliyo. Qofkan haddii aad wax ku sadaqaysato, waxaa wanaagsan in aad bannaanka ka marto, wuxuu doonaa ku samaysto sadaqada ilaa shalay adey ayaa u niyastay. Farxiye Kabayare ayaa markaasi aad u istaagtay oo tiray qof kasta oo Soomaali ah oo doonaya in uu sadaqadaas ka qayb qaato, kaalin weyn ayaan ka wada qaab qaadanaynaa. Oo boqolaal kun oo dollar ayay gabadhu heshay. Sidoo kale mas-uuliyiin siyaasiin ah ayaa iyagu lacago u qoray, sida ay sheegtay Farxiye Kabayare. Laakiin si lama filaan ah ayay muuqaal live usoo gashay Farxiye Kabayare oo weerar toos ah ku qaaday Sheekh Badbaado, waxaana ay sheegtay in sida tusbax furmay ay u kala furfuri doonto xaaladiisa, iyadoo ereyo aada u xun oo aflagaada ah ay adeegsatay Farxiye Kabayare. Farxiye Kabayare ayaa ku tilmaamtay nin tuug ah wadaadkan dhalinyarada ah ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Farxiye Kabayare muuqaalkan soo socda waxay si toos ah ugu xadgudubtay cirdiga wadaadkan. Bal aynu eegno muuqaalkii ay live ka soo gelisay Farxiye Kabayare iyo hadalladeeda sida ay ahaayeen. Fiiri, day, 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 waxay camal ka dhigto day, day waxay shaqadiisu tahay daya, daya, channel-kiisan dhex galaya arka meeshaan daya, sixir, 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 shaydaamada uu soo sawiraya day, qalfoofta dadka waa hor dhintay sawiradooda, sixir, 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 day, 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 ha inuu shaqo taga ma rabo, shaqadiisii tay ka furan tahay, sixir, sixir, salaama oohin lagu sawiraayo, sixir, naag minka naaga haday uu soo sawiraa, sixir, sixir, indha baasoo shaydaan, sixir, shaqo kale ma leh, eygaa tahawas, sixir, fiiriya. Waxaan sixir hayna soo ka sheekeeya ma aragteen. Sixir, filkiisaa gubtayno, sixir. Tafaafulow, kitaab gaablow, asagu dadka sixiroo ku adeegta.
تفعفله فيري عشان ضيع سحر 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 فيري سحر سحر لو كشقيا ضيع ضيع سحر لو كشقيا هو شقي ويس فيوجي كبايا ركسوا قلي بقول يا سجاشن ومغلمكت يصدح بقول أكون أو دولار يوم مغلمكت بقول يا سجاشن كون أو دولار يصدح بقول أكون أو ده صومالي أروريين صومالي لقى غاضي ضيع وش جاس ضيع وش جاس وش جاس خير كشقيا سحر ها وحان سحرين سحر سحر واكا صدق سوق هذا الفيديو يا شو المجدة أنا نحفر لي مرة روبي قاعد لي ما بعرف بقى لا أنا ما دك ما لا يعني قايو ما عانو كلام داو دا وان يوتيوب كودنا خانا هذا الله يسوي طوري سحر برسا كالد بيو كسبة أولي سحر هذا ولا تلعب سنة سكة قبو سحر سحر أي قاعد تهوس وعايدين شيء جاي ده كينا المشي كتير انت عايت ما يسوق اما نيكاس ظلمي اوغو هيلينايس انت خونو دنبا ان واتيش المصيو ولا ليالو انت وناكسن اي ميشا ايغو جوت عيالك حافدا اي نو عانو كلا لا كيي كرو يوتيوب كيس انا يلا ادهغتان را يوتيوب كيس ان لا ادهغتو واي هل لا ادهغتو كان ها سحر فيريا ضيا ضي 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 كان رامين وانيغا وخيغا شيغا كا ورميدك كان رامين او تسو غلا ددو شيكايو سنداس و خيره سنداس و خيره يا قميص اي ثينك انه سويدن جوجو يوروبو جوجا كلي اي ثينك انه سويدن جوجو سويدن انا جعلها انه جوجو اي غا تهوس وحان سحر هين كما شيكه سحر هدي اتك سيكون كركتان لو سحري اما فتضاك وحانوني سيكون كركتان لو سحري بقى لغا قبها سيكون كركتان لو سحري ديق عاده سان كان نقنا خريس كوكبنايو يشيك ان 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 مغا وداد باستر او ناغلي فوتوديد يو يشيك ان ان مخا كاسي يو مخا درينتا يو ميشام كوسو كوسنتا يو كشيكينا يي سحر يو وخان لو جوجين يو وخ تلفتا تفافلو تفافلو باستر واحد بدنا لوو سيدا يوتيوب ميديا ضابا كو داودو ميا ديك 10 ركا قاطا من نيروبي جوجا مكان نيروبي جوجو شيخ بدباد نيروبي جوجا من نيروبي جوجا ورني وايد فرحيني سيني مكان نيروبي جوجو كان يو جوجا ثانك يو سو ماتش جايز تفافلو ساعده هيك حيغو ساعده هيك حيغو ساعده هدانا ملكو صارين هدانا ملكو الحمد لله تفافلو ما بكيا بيدك انت افريكا بتشوكتا سوما افريكا بتشوكتا كيا بدك انت سوما ساعده هيك حيغنا عندها كسارو سحر وكسا اروح كلها كشيكي عر اروح كلها كشيكي سحر وقديه سحر وقديه سحر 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 يا سان قدو باسا يا قانو باستركا خربانو ضدك مرن هبابيو نو باري مرن هبابين كرتو ميتشوت نو باري صومالي انا يلو اذا تشيك تاوريا عيلا كوهايو عيلا كوهايو عيلا كوهايو معك تاسنا ركبا كاغا هرمري لعبت هوري ركبا كاغا هرمري كشاقا يستيبو ولا قاعد يكتي عروين حتى لقى فرت عروين لما والله قاعد هرمري متكلا صوح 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 راتسو او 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 بدعة الضلالة تنسوح في ديسيس